عابر استمالك غالي واي قل مدوا بدنيسو من فين أنت عابر استمالك فرم شاشة على ششانكم كير على جدين حبة دي تاجر حما صدي سن أو قل مدوا يا مركنا إلى فقية ولا المقع يبلو المقع يقوى هنات كحد ما أنت هذا وفر حسنا إن الشباب اللي كبر صوت مغضو مركلي مركلي سودو تي في جوا تي في كان ما أنت نحرج جينا أقول sida layga bartani aniga niyo caasimadu kuma digdigaa qaan laakiin dad badan oo dhagaha hadalwado waxa la yaani caasimada maanta ina garaaci karaa idin tusa mar dambe uu laawo maay caasimada ina garaacaan oo balana koobkan caad iyo miroon iyo baxdo iyo gelin soor iyo meel walba laga dejina ceelbuur aan ku soo xigtay insha Allah koobka ceelbuur waa tagaa een waxaan leeyahay dadka kale toos xumeenayo caabir ismoolka qaali waa galmudu waa badineeso ma fahantay caabir ismoolka from shaasha alle shashankun ka yar la gadin xabadi aad oo maasanta maanto kalena madaxana furan aniga laftigeyga maanta madaxa i furan waa xamaasadeysanahay xilli hore ayaa garoonka waxa mooda in aad loo soo buuxiyay taageerayaasha galmudug waxa ay camireen dabcan qaybta VIP da sidoo kale taageerayaasha banaadir nageeska kale ayay joogan soo dhaw walaal magacaaga waa dhaw xal dha iskiri xuseen sibriyal dha iskiri taageero weyn oo galmudug ah haye maanta madaxaana furan insha Allah kubada caadi madow waaye gool iyo gool daro waa laga helaa laakiin maanta ina banaadir ka arsanaa rajaynaa insha Allah oo finaalka tagno oo koobkan qaadno cadaadii dhuso mareeb koobka la geeyay iyo dhamaan gobolada galmudug ayagana waa dhaarsan yihiin waxay leeyihiin koobka xamaran ku sii haynayna insha Allah ma noqon doono kan kii oo xamar lagu heelahaa laakiin waxa uu ahaa kubadda cadi madow waaye waa la iska reey karaa haddana waxa waa reality waaye guul ama geeri waaye guul ama geeri haye waxa la leedahay koobkan dhuusa mareeb iyo cadaada laga dejinayaa ha dhuusa mareeb iyo cadaada laga geeynaa insha Allah waa guuleysayna koob galmudu way qaadanayaan madaxaana furan insha Allah aad ayaan maasantahay taageera gabadhan iga dambaysan markana aan rabaa inaan mikrofoonka aan ku wareejiyo ma insha Allah aad bay u faraxsantahay waa reer galmudug saaki ma soo quraacday ha soo quraacday warba ma jandin hal saac oo subaxnimo xilligaas quraac maba karsane saak sagaal saac hal sagaal saac soo kacay hal sagaal saac dubatay miya ha ka galabta ciyaarta aad la ciyaaraysaan gobolka banaadir ka war guula rajaynayna insha Allah reer banaadir waxay leeyihiin koobka caasimada ma dhaafayo ma jirta warkaas uu samareeyo koobka ka dega iyo cadaado leeyahay safarkiisu waa diyaar diyaar waay walaashi soo dhow magacaygu waa dhawaa magacay saaro waay ka waran ciyaarta xisaab badan ee galabta dhigina banaadir aan la wadaagaysan ciyaarta horta aad ugu faraxsanahay waxaan rajaynaynaa inaa guuleysano insha Allah koobka dhuu samareey baa loo wadaa miya haa soo saar rajaynaynaa diilay xaalada arimo ku fiican yahay inuu iska sii joogo maya kalkaan gobolka waxaan rabnaa inaan geeyno dhuusa mareeb iyo cadaadii dhulkaas waan soo wareegaa haa hee gormaad saaki meeshaan timid hal saac iyo bar haa saaka hal saac iyo bar ma soo fariisatay haa adaamo